HEEMA BOOKS waxay ugu bishaareenaysaa dhammaan macaamiisheeda, waalidiinta iyo ardayda barbaarinta caruurta, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare iyo weliba kuwa hoose in loo diyaariyay agabkii waxbarasho oo dhammaystiran. HEEMA BOOKS, halkan oo ah xarunta ugu weyn ee ku leedahay magaalada Hargeysa marka laga tago, waxay xarumo kala duwan ku leedahay xaafadaha Jigjiga yar, 150-ka New Hargeysa iyo weliba Quraacdheer. Sidoo kale, HEEMA BOOKS waxay xarumo waaweyn ku leedahay magaalooyinka Boorama iyo Burco, iyadoo sidoo kalena wakiilla ay u joogaan dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhan. Haddaba, ballanteennu waa HEEMA BOOKS oo dhammaan idiin diyaarisay agabkii waxbarasho.